دور وناكسان دقيستي المركلي ومالنت لادا تاريخ دنا وكوي طبنك بشا لحاد سنة كالبادة كون سيدي طبنك انتي هاد مغشين وقار كم دا قد بادة ورك نمانت هو وين او صو ساري وريه نا عبد غني عبد الله إبراهيم كوسو دواد دقيستي الوركي وفتسان دولد نوروي يا فرقليني سقلاف كالدبلوماسية ديد صوماليا يكايا حلي عيشالي مغالد مقدشة سفر كسو قارت وزير كارمها دبدا نوروي عبد القاني عبد الله إبراهيم يا وركاني نوفا فاهنا حيسادة كينيا يا صوماليا يا سالكيدو يهي مران كابادة يا مركان وحاسو فرقلي دولد نوروي dowladan ayaa Soomaaliya iyo Kenya ka taageertay dhinacyo badan waxayna ku leedahay saameyn weyn oo ay ku awoodi karto dhexdhexaadintooda sida la rumaysan yahay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda Norway oo shalay Muqdisho soo gaartay ayaa safarkeeda laga bixinayaa faahfaahin ah in ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala hadashay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka saameeyay dhinacyo badan inkasta oo ra'iisul wasaare qeyre kulankii uu wasiirka Muqdisho timid la qaatay sheegay inuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Norway iyo iskaashi labada dowladood dhexmara ayaa haddana dadka falanqeeya siyaasadda iyo kuwa sida dawladda socda dhaqdhaqaaqa Norway iyo Geeska Afrika waxay bixinayaan faahfaahin inta dheer waxay wasiirka inta aysan Muqdisho soo gaarin tagtay Kenya oo ay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn Afrika haddana la kulankii madaxda Soomaaliya kadib Nairobi ayay ku laabatay halkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay kala hadashay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya sida uu kulmiye u sheegay Danjire Maxamed Axmed Caalim oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna sugan Finland sala socodka dowladda Norway dowladaha ay ka mid tahay dowladda federaalka ka kaabaya kaabayaasha dhaqaale gaar ahaan lacagta la siiyo hay'adaha dhaqaalaha sida bangiyada oo bangiga shaqaalaha bangiyada caawisa iyo wasaaradaha badan wasaaradda wasiirka arrimaha dowladda Norway waxa uu yimid Muqdisho xaaladda xakaran ee Kenya iyo Soomaaliya maadaama Kenya iyo Norway ka dhexeeya xiriir istaraatiijiyadeed dowladda Norway waxay aqoonsatay waraaqaha qoysiga ee Soomaaliya sida dulbaasaboorada dulaasiyada kuwa shaqaalaha marka Norway saameyn badan bay ku leedahay dowladda federaalka ee dowladda Kenya marka waxay leedahay balaarinta wada hadal lagu dhameeyo yaa mataqaana qaxootiga Soomaaliya ee kii jooriya yaa dhibaato la gaarsiin yaa fursad la siin xoogaa Al-Shabaab marka Norway waxayna ka mid ahayd waaga horena Norway waxay ka mid tahay heshiiska is-afgaradka ahaa ee 2009kii ay la galeen Muqdisho Shariif Sheekh Axmed Norway waxay ka mid ahayd wadamadii saameynta ku lahaa ama mataqaana khayraadka ku jira shidaalka labada wadan dhexdooda ujeedka safarka Muqdisho ee wasiirka arrimaha dibadda Norway ku soo gaartay shalay ayaa marka laga soo tago arrimaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa kale oo jira xal u helista qaxooti Soomaaliyeed oo dalkeeda ku sugan lana doonayo in dib loo soo celiyo wasiirka arrimaha dibadda Norway wuxuu ka yimid shalay ee boorka Muqdisho wuxuu la kulmay prime minister wuxuu la kulmay prime minister ku xigeenka wuxuu la kulmay wasiirka wasiirada arrimaha dibadda marka xalayna waxay ku noqotay Kenya waxay la kulantay wasiirka Kenya Monica marka hadda labaru kala qaybayna mid waxa weeye qaxootiga Soomaaliyeed ee 4 sano uu dibay ku xayiran waddanka Norway oo sharci laga wada heshiday ama sharci loo diiday qaabkii sabab lagu soo celin lahaa iyo in dhibaatada dhex taala Kenya iyo Soomaaliya in bal meeshii joogto xoogaa laga soo digo oo bal qaabka loo fisho iyadoo kiisku maxkamadda yaallo haddana inaan mataqaanaa la dhibaateyn hay'adaha militariyamka ila shirarka la joojin kulli marka soo dhameystirtaan haddana uu furan yahay wajiga wada hadalladu oo mataqaanaa Norway labada wadamo dhaqaale badan bay siisaa gaar ahaan safaaradda Norway ee ugu weyn Afrika waxay ku taallaa wadanka Kenya waxaa siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha arrimaha geeska Afrika ku waramayaan in Norway ay qayb ka tahay dowladaha iyo shirkadaha lagu xaqliyo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya sababtuna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay doonistooda soo saarista shidaalka badda dhexeegaaga waana shidaalka dhexeegaaga badda Soomaaliya sidaasina ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya kala adeegsanayaan si loolanka ay ugu jiraan shidaalka ugu guul gaaraan amaasan tahay Cabdiqani dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray inay isaga baxaan magaalooyinka gobolka Galgaduud dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo nala hadlana waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in ay amreen in qaar ka mid dadka ku nool magaalooyinka maamulkaasi ee magaaladaasi ay isaga baxaan warbixintan waxaa nooga diyaariyay wariyaheena Maxamed Cali Maxamed hadalheen badan ayaa ka dhalatay amar la sheegay inuu ka soo baxay taliska nabadsugidda Galmudug kaas oo ahaa in muddo kooban deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay isaga baxaan dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya
iyadana la sheegay in go'aankan uu yimid kadib markii la qabtay nin doonaya inuu isku qarxiyo xaflada ay ku sugnayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug isla markaasi ninkaasi uu ka soo jeeday deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya warkan markii uu soo baxay waxaa ka dhalatay hadalheyn aad u weyn iyadana dadku siyaabo kala duwan amarkan ay uga hadleen qaar kamida dadka lagu amray inay isaga baxaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel oo la soo xiriiray idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay inay la kulmeen saraakiil ciidan isla markaana lagu amray in muddo kooban ay isaga baxaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug magaalada weynaa Reeg Ibraahim Maal Hassan way ka noolaan gobolka Galgaduud gaar ahaan aasimada dhuusamareeb iyo sababtuna si waan oo maanaad laakiin nairi way taa muddo aad maanaaday fumishan maalmood aan ka dariban labaatan maalmood oo kale lagu nanka oo CID oo manaarday maamulka galmudug iyo manaarday nahaysa yani deganay sabtiga hadda dhaafanay wayna adaayay wadanka intii manaarday sidda habar degdeg ah uu qaban cidda ku dhaaday ay tahay adiga markaad ku soo tagto magaca guud ee nabad sugida galmudug ma noo sheegi kartaa magacyada saraakiisha aad la kulanteen sidaas idinku wargeliyay maya aniga magaca ma keen sheego kor sabab abni darsee marka hadii aad maanaaday magaalada sheeg way badii gortay inii maanaaday kullay wali meelaha ka baaqor isulaaga korna ma ku taqaan ahaa hanta tan hadda kan sheegay leeyo diwaan giriis yanno oxori diwaan giriis tii marriyoon is diwaan giriini magaagaana iyo ana wali xaween hanta kan noona madii inuu gudbiin kadib akana mayna na hada faray ha ani onna ana uu u kulmayna leele ana yaa leeb suugada warka kulmayna ana uu meedka haadarna yana ninku weeri meega qof baa tahay tirada guud ee magaalada dhuusamareeb ku sugan halkan hadda magaalada dhuusamareeb wali kooxdana oo diwaan gelintu war haa gudii inay leeshay korna laakiin meega weyn ahaan ku sii badanin lan may buu ahaan cidda kale haayay dhanka sheegaya faaqashii jiray faasan ku shalkamne tirada guud oo gudii inay may buu ahaan soo dhawaynay iyo goosa idan mu taaran leeyahay may buu ahaan dadku may ku tabadaan ardad may buu ahaan dadna suugada ayani hay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa arintaas siyaabo kala duwan uga hadlay dadka ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Ilyaas Cabdi Cali oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana uu ku tilmaamay amarkaasi la sheegay inuu ka soo baxay galmudug mid aan u wanaagsaneyn wada noolaanshaha iyo dhaqanka umada Soomaaliyeed waa warkaas war wanaagsan ma aha war Soomaaliyeed ma aha yaani umada Soomaaliyeed dadku waa wada noolahay kaliye macnaha ay sheegeen federaalisan qaadanay oo macnaheeda ma aha in Soomaali macnaha ay sheegeen dalka ay kala leedahay oo manaa ay sheegeen ma maaneeda marka warkaas walaac badan baan ka qabnaa in Soomaali manaa ay sheegeen meesha ay socoto oo meel aan wanaagsan inay noqdaan arday leegeedan ka tanna ma faahfaahin anaga hadaan dana reer Koonfur Galbeed wixii koofad oo aan ahayna ka baxna hadaan nadaadno yaani buglan saas ay tiraado buglan saas ay tiraado hirshiil saas ay tiraado jogan saas ay tiraado way Soomaali marka waxaas waa qalad hadalkan oo saameyntiisa leh ayaa waxa beeniyay isla markaasina ka hadlay taliska guud ee booliska gobolka Galgaduud Cabdi Wahaab Sheikh Yuusuf Dareed oo ah taliyaha booliska gobolka Galgaduud ayaa arintani ka hadlay waxaan idaacadda kulmiye iyo idaacadaha kale ee Muqdisho u sheegayaa oo u xaqiijinayaa warkaasi inuu been yahay sal iyo raadna uusan lahayn cid la shirtay oo u yeertay dadka gobolada Koonfureed ka soo jeedaana haba yaraatay aysan jirin meeshaan dadka gobolada Koonfureed ka soo jeeda waa dadka ugu badan oo ka ganacsada oo dukaamada ku haysta oo dhismaha ka shaqeeya oo hadii Ilaahay ku roon yahay hoteelada iyo meelaha dadku bulshadu ugu badan tahay ka shaqeysta cid oran karta gobolkan ka taga oo goboladiinii ku noqdana ma jirto dowlad iyo maamulna ma oran shicibna maba oran kara oo waa dambi qofka Soomaaliga ahi wuxuu ka shaqeysan karaa oo u dhashay gobolada dhexe Kismaayo wuxuu ka shaqeysan karaa Baydhabo wuxuu ka shaqeysan karaa Banaadir ka gobolada u dhashayna wuxuu ka shaqeysan karaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ma garan qof dalkan kaliye ma jiro hase ahaatee qofka dadka wararka sheegay waa dad ku tiri ku teen iyo been sheegay codkaas aad maqlaysaan waa taliyaha booliska gobolka Galgaduud Cabdi Wahaab Sheikh Yuusuf Dareed oo ka hadlaya arinta ku saabsan wararka la isla dhexmaraya baraha bulshada ee sheegaya in maamulka Galmudug uu amray gobolka Galgaduud inay isaga baxaan dadka ka soo jeeda maamulka gobolka ama gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Sheikh Ibrahim Moode ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray xilli la hadal hayo mooshin ka dhana
أحمد محمد إبراهيم يا وركان نصيفة فاهنايا. كدي مركي وكسو لابتي سفر ودالك تركي وقبقنا عبد الشيخ إبراهيم مودي قدومي كحوغانك كوفاد يقول على شعبك برلمانك سوماليا أيا ما أنت سيد آذا لوغو سودبيي قرونك ديار داي مقالة مقدشو آذا عبد العثمان آذا نعدي حلبانو كترسن برلمانك سوماليا وزيرو كترسن حكومة سوماليا سياسيين يددو كلايا اسكو هولي سودبين تلمودي عبد المودي ماشي سا مقالة مقدشا ياكو سوهدي حل مالمي وقدم بيجي سيادة لو هذا الهي ورر شيقي إنو سعداء الله لكدانه لدونيو الموشين حلك قادس اللوغة كينو قلع شعبكي برلمانك سوماليا كدب مركي اللتي المامي إنو كسوه رجيستي شروع دورا وحكومة سوماليا يوقد بسي قلع شعبكا شروع ذا الشاقي إنو كسوه رجيستي عبد المودي ايا واحا كمدا شرعيق الدوريشوين كايدوان أغرنتكو بادهي مرسيين قلع شعبكي برلمانك سوماليا وعنا دور الجير كلمو إساقي مدحبينها دحمري لا تلمامي إنو يسكو مريوايين فضب الدورا وكمدا شرعيق الدوريشوين كا عبد الولي شيخ إبراهيم مودي قدمك حقنك كوباد كل شعبك برلمانك سوماليا وهذا الكوبان سيئي ورباهين تايا مادنا قدم وعو شاعك قادي وعي وضا هذا الإيو وضا تشياء ووحل باندا كل قادن دون حرون تقول شعبك يا بغل كيو بغل سودوين تاي سودوي سنة إذا كما حل باندا أصحاب تماشي وذا جوتودون قفل مجلسي مصب كيسا يكو سلامي يانو مهد علينيا خير لعيدين سيئو سو نقشو وناكسن هل بعنا ذا أنت جوكت إسودويسي أنت مقنبا إسودوين لهد دمان تدوه ماد علينيا هذين كوم حسن وهي دردارنا إي وذا تشي إي هولانا ميلانا يستيك دونا إن شاء الله دي ذا إيرادو قوحكو آدن موشينك لغا دياري عبد الشيخ إبراهيم مودي عيا بريا عدن بي وحوكو حوغنا قدها مقالة مقدشوين كستو ولي وصنصير رسميا وصنو شعب بحين برسيل الشيغي ساعد وليبا إلا فلنكرو